marka xaga loo hadlayo badmareenka shaqadu mar ma aha bay raadaan laakiin waxaan rabnaa inaan kaga dhawayno inay noqoto shaqadu mar insha Allah walaahi 90% hortay ragu haw badnaadaan 90% ragu waxa ku oranayaan een ha cilmigu cilmigana waa cilmi cilmiga raga yaani mar marka ba leedihiin Soomaali marka malaha yaani Soomaali marka iyagoon lahayn xilkad marka ka keenaysan markabkeebad raacaysan waxa banaas waxa kamid tahay ardayda barata cilmiga culumta badda bal waxa nooga warantaa cilmigan iyo waxa uu yahay hortay ka hore walaal magacaygu waa Shuk Ismaaciil Cabdi waxaan ka tirsanahay jaamacadda culumta badda waxaan barinayaa 4 sano waxa ku jira sanadkii u dambeeyay anuu waxa bartaa nautical science ama kaptanimo sida maraakiibta loo kaxeeyo waxa jira hablo hablo fakkala badanay yani kamaraateeyaan ay ka dhacaan waxa jira intaas oo kuno hablood oo ku soo baxay inay dhaqaatiir noqdaan markaas anigu waxa hubigeyga noqday inaan keeno challenge ka duwan hablaha kale oo yani aan barto fakkalka duwan fakkalka hablaha markaas anigu saddex hablood baan nahay insha Allah xarajeynaya ilaa heerka u dambeeyay inaan ka gaadho in arday bay imtii tiino aqoonsi wax lagu ku baraa hab theory ah bal inta soo gudbiya ama aqoon caadi ah lahayn bay practical-ki baa la idin baraa practical-ka marka sameeyaysa ama aad aqoonta shirkadda sameeyaysan waxa qabadan kala kulan tan iyo soo iska wallahi walaalo hortida waxaan nahay jaamacad dawliya oo yaani caqabadeedu ma fara badna laakiin practical-ka waan tagnaa taagagaan kornaa maraakiibtaan kornaa dayim kana practical control-kan training joognaabo halkaas shaqadeedu ka bilaabmaysa asalkayga horta halkaas insha Allah aan ku soo training qaadanna maraakiibtana waa kornaa taagagana waa kornaa waxa caqabada nagu hor yimaada horta way jiraan challenge ah in ragu ku oranayaan yani dumar baa tihiin ma shaqo ka socota ka joog waxaaba noocaasa laakiin waxaas uma dadag taagno waanu horan dhaafno taas waa way fudud tahay markaad shaqadii ku dhex jirtaan laga yimaada caqabada inay ragu idin raahdaan dumar baa idin ku tihiin caqabad kale shaqada laftirkeedii badmarani ma baranaysan oo ama kaala kulantay ama baa asna leh dadku shaqo soo kaala kulmisay wallahi wala horta wulida practical ma ku qaadanaa wax caqabada kala ma na kulmin laakiin hadii aanu hubigeega waxaan rabnaa inaan ka dhabayno in shaqadana waa shaqo aad u adag hadii la rabeen laga dhabeeyo hubigeeda waxa noqonaysa marka hore sax laga soo bilaabo wax la yiraahdo card date ku waxa ku amraya in la yiraahdo boosino 7 years experience leh oo yaani ha oo yaani maxay toolay badana aan ahayn nin kabtana oo cilmiga soo bartay aan ahayn oo ah nin markabka iska soo fuulay waxaad noqonaysaa qof yani la tababaraya waxaad noqonaysaa qof wax kasta lagu tijaabinayo waxaad noqonaysaa qof overcord loo xirayo shaqadaada dabad qabsanaysa laakiin marka xagga dumarka laga hadlayo shaqo adag weeyaan ha waa shaqo adag ka bulsho ahaan bulshada markay maqlaan Shukri baa baranaysaa badmareenimo ama cilmiga langa maxaa kaaga soo noqdo falcelin ah ama wallahi 90% hortay ragu haw badnaadaan 90% ragu waxa ku oranayaan ha cilmigana waa cilmiga raga yani marka ba leedihiin Soomaali marka malaha yani Soomaali marka iyagoon lahayn xilkad marka ka keenaysan markabkeebad raacaysan waxaaba naas laakiin waxa lagu jiraa wali jahli badan moodayn lagu jiro laakiin hablo caalamka sida Dubai iyo kale maraakiibta way raacaan yani hablo badan oo maraakiib la socda dakideena ku soo xidha oo yani qaar xataa engineering yihiin waay hablo engineering wali jahada kamay bixin qaar xataa engineering ku soo xidha maxay tolay dakida markaas insha Allah waxa rajaynaynaa inaan noqono hablo u horeeyay kabtana ee Soomaaliya ee barta ka baxa insha Allah sanadkii ku dambeeyay ku jirtaa ha sanadkii ku dambeeyay ilaahay ka dhigana oo dhameynaysaa oo shaqadu baan baxaysaa rajadaad maxay tahay shukri wallahi walaal hortay Allah subhanahu wa ta'ala wax kasta ku xidhan yihiin ilaahay wuxuu qoray baan qoran laakiin aniga rajadeedii hadafkeygu waxa weeye inaa yaani sida ugu dhaqsaha badan leh buuga siimaanka u soo sameysto yaani passport-kana ha maxay tahay passport-kana u doonto insha Allah xarajeynaya markabka u horeeya yaani bisan yani halkii la igala dagaalamay lahaaba insha Allah ina fuulo yar jeenay
هديبك كوريست محل اسلالي وكسو كردين فريسا شقدا مكه هوين اهانبا هرتي ولا لا مركا للي عقبد دمركا ويرا عن دمر اسلام او مراكب سارن وجرا لكن ان ولي جبر سوماليهد او مركب كرتي او انفورميشن ككانتي اما وربحين ككانتي ما جيرتو لكن مركب وربحينات كقار هاد دغيسنيسو يعني اخب علمغو رغي دمر ما كلا لها واحد برتي واي غاريك بالدرايفل مركب كتها درول كتهي دي غبر با ودي نين با ودا انما ترهدو بس ان شاء الله حرجيني انا بشديد انو كسوليه واحد بدن انيغو انفورميشن صحه ام با وربحين صحه كسيده انو كسوليه رجيني